Sheekada Dacawo iyo Yaxaas. Beri baa Dacawo walaasheed la aroosayay, markaas waxay rabtay inay ka qayb gasho arooska walaasheed, kana mashxarado alalaas, kana cayaarto. Hase ahaatee waxa la yidhi Dacawadu ma lahayn carab ay ku mashxarado oo carabba laguma abuurin. Markaa waxay kolba u tagtaa xayawaanka kale oo ay weydiisaa carab ay ka amaahato daynsato. Sidii ay u wareegaysay ayaa markii dambe waxay u tagtay Yaxaas jiifa webiga qarkiisa jiinkiisa. Markaas ayay waxay ku tidhi Yaxaasow, waxaan kaa codsanayaa inaad i amaahiso carabkaaga, waayo walaashay ayaa la aroosayaa. Markaa inaan ka mashxarado arooska walaashay ayaan rabaa. Marka aroosku dhammaadana waxaan kuugu soo celinayaa degdeg. Sidaas ayuu Yaxaaskii ku aaminay carabkiisii, isaga oo ku adkaynaya inuu u soo celiso. Dacawadii waxay tagtay arooskii walaasheed oo ay habeenkii oo dhan ka mashxaradaysay. Markii arooskii dhammaaday, Dacawadii uma celin Yaxaaskii carabkiisii. Yaxaaskiina wuxuu sugayay inay Dacawadu u soo celiso carabka. Xayawaankii kale ayaa waxay Dacawadii ku yidhaahdeen, Dacawo, maad carabka u celisid Yaxaaska? Dacawadiisa waxay ku jawaabtay, muddo badan ayaan cunto ii dhadhamin, sidaa daraaddeed celin maayo carabka. Waxaa la yidhi Yaxaasku sidaas ayuu ilaa iyo hadda u carab laayahay, cuntadana wuu liqaa isagoo aan calalin. Dacawadu ma tagto meel biyo leh oo waxay ka cabsanaysaa in Yaxaasku dilo. Yaxaaskuna Dacawo ayuu raadiyaa si uu uga soo ceshado carabkiisa.